الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحنو ملينا أنا إما غليسان ما أنت عبانو ما سمينو كلمة لابا كلمة بان ربانا نلاحظو هو دان سارنا يوان استاقي مثلا ذا اللي راهو كان مدو أفوفي أو أح وحن لها اللي قراد عبد الله قراد سلابان يقراد شاك أرنتا سوان هو بيي وحيك سوكرنا وينقود الشوقنا أرنتا حكم أجران وي ترتي ننكني واقي أوروفيان كأهايو اسكودي يي ينو داتكن دحقالو kontakti xirdo uu la sameeyay isma qayb kamida oo iyaga qudhoodaba ay amaaneen way jirtay laakiin this time sheegashadiisan uu sheeganayo waxba kama jiraan waa kadib ninka wuxuu gowracana xaraan weeye wuxuu sheegana been weeye dad xogogaalihi mathalada ay xaqiijiyeen qodobka labaad aan rabaa inaan ku daro waxa weeye horta sideedaba meesha la yiraahdo SSC iyo lascanada wixii ka dhacay waa inay isimaduna ogaadaan cuqaashuna ogaadaan reer SSCna ay ogaadaan halka halgankii lagu galay ee guulaystay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga aad ragteen ummadda uu siiyey ma ahayn halgan ay go'aamiyeen isimadu ma ahayn halgan ay go'aamiyeen cuqaali ما أهين هلجن أي جو آميين دت كلا أو حجر هذا هو ملك الكيمي وحو أها هلجن كده شيء دت كجماهير تلا راهو دلين يردا يهو يوينكا يهبلها بوها عشان يتوبن سنة أو مش عس دولة قال أقبلينا دت كي دولة أقبل واي كواسة هاين هدي هلجن قاس بلوغي أولا دنتي أولا داو عمينا dadkii wax garaadka ahaa iyo nin garboodka halkaa joogay oo u garaad jaamac garaad Ismaaciil hoggaaminayay si wacan bay u hanaaniyeen guddidii 33-da ahaa waa tii loo qabtay hadday cidi credit leedahay marka laga yimaado jamaahiirta iyo guuta koowaad hadday cidi credit leedahay nimanka 33-daba iska leh ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii uu sugay nimankii uu sharafay ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii uu karaameeyey waxaan oodhanna bayso ahaa halka haddii laga yimid oo dowlad la noqdayna creditkaas iyo sharaftaas waxay noqotay dalad guud oo la wada harsado oo cid waliba ay iska dhex aragto iyo sharaf camimtay dadka halkaa degan meel ay joogaanba alxamdulillaahi tuma alxamdulillah waxaan u jeedaa sharaxaadaas aan waxaan uga jeedaa aan dib ugu noqonayaa dadku inay wax xasuustaan nimanka garaadada ah ee hadda hadlay ee laba garaad jaamac ay ugu horeeyaan haddana uu ku soo biiray Sultan Mustafa Awsed oo odorosaya siyaasadda iyo sida loo dhigayana anoo mar kale aan ku celinayaa ee halkaa waynu ka gudubnayo waxaynu leenahay golayaal sharci iyo dowlad isimaduna marjici bay u yihiin waxaan ku odhan lahaa sengow isla sug kadlahaaga iyo ku daacadaada miyay ahayd waxaan odhan lahaa garaadada iyo isimadu ha ku sugeen golahooda iyo xaajadani marka ay soo gaadhay ee siyaasadda wiilashii iyo hablihii loo doortay faraha looga qaado isimaduna waa inay ogaadaan dalkani meesha uu ka yimi waa inay ogaadaan wiilka raas caseer jooga iyo isheeg fardhidin iyo ninka jooga iyo jiidali inuu iyaga eegayo waxaad moodaa hadda doodoodan iyo fogoskii inay ka leexiyeen dowladda iyo hawsh iyagoo ay la wareegeen oo bahasha suuqa laga odoraysayo arrintaas arrin saxa ma aha isimadu iyaga oo sharafan oo dadkoodu qiimo weyn iyo abaal weyn ay u hayaan ha ilaaliyeen qowlkooda iyo ficilkooda labadaba sharaftooda oo anigu aanu waardiyaha ka nahay iyaguna ha waardiyaysteen midnimada oo ah ilaahaytu inagu sharfayna ha ilaaliyeen subxaanahu wa tacaala
نن ولبا عدة أو لا صاحب يو عدة أو لا شيء كيسنا يو عدو لا شر قرينا ينا هايسك إيجو أو هايسك هو بيو أو دتك دتك أو جوا ناقصن أحسن الناس كحوش وصاحبها كدكتو أو لا تلليالها كدكتو مسير كين وامد إسكميل بيننا أسعنا أراد أي أركت ذي أن لقوك لفوجانين دتك اسمه ده دحدو ده كأذي جنا منافقين تانا وحنا ربنا نكون ده هذا هل كا إس إس يو يصور دافته وقدوميها بارلمان كاشي جاي وحنا ربنا نده هذا نمعد إلهي ينسي سبحانه وتعالى إنه اعترافنا إنه إلى شنو اسمه ده إس إس يو جودهان يسجارة قراد سلامة قراد عبد الله قراد سلمان يو قراد عبد شامع قراد إسماعيل لو حربنا كور ده هذا نيكل هذا بور مدو وهذا بين مدو لو بحيي ما أها اسم شرعي أح وهابرش على أح هابرش على هذيل الله الله يو ودرس تن بدن بأنا قدر حيسا اسم الله يقان بيليه إنه دتك هذا ما عندك كهيستح ninkaasi caydiisu sida roobkii Soomaali u gaadhayo waad arkayseen wixii uu Nairobi ka buufinay aktiisa qofina aadana honol oo Soomaaliya oo ixtiraam u haya ma jiro Muuse Biixi oo hadda ku tawasulayo wixii uu kula hadlayay waad arkayseen waxaan idin ballan qaadaya anoo magacayga ku hadlaya oo ku hadlaya magaca inta ila fikirka ah oo ilaahay u tala saaranaya ninka isimka ah ee reer SSC ee oo jireemada uu u geystay dhaqanka SSC buurmadow oo anaga sharafta ninka soo idin ka mid ah wardiyaanu ka haynaayo sharaftiina dhamaanteed halka aad aragteen dhigay oo Soomaali iyo daaroodba ay ku abaalmariyeen inay ka mamnuucaan deegaanadooda iyo la hadalkooda waxaan idin ballan qaadayaa oo idin ku celinayaa ilaahayna u tala saarnayaa inta ila fikirkaana u sheegaya ninkii buurmadow la macaamilo oo la xiriiro oo dan SSC leedahay kala hadla oo meel la ku qoran waayo ninkaasi wixii uu sameeyay xasuusnaan waaya amaba u arka waxaan macna lahayn oo iska easy oo laga gudbi karo SSC inaanu isim u noqon baaridin ba la qaadaya intii karaankayga aniga SSC imaamada ay leedahay iyo golo ay leedahay inuusan fadhiisan oo aan lagu sharafin qiimahay doontaba ha noogu kacday baaridin ba la qaadaya waxaana idinka codsanayaa idinka baryayaa ninka inaad ka fogaataan saxaara qoro dheer baa la iskaga tiraa hadda ceer gaabo carab ismaaciil cali suudi buu u jawaabaya wuxuu yidhi carab oo nabadan shuruudo ku xidhnayd ma hayne waa la xisaabtamayaa shirkii fiqif u leeyahay wali warkiisa uu laalan yahay laakiin shirka waxaan rabaa inaan farin u diro shirka waxaa la rabaa labada wiil reer ceeri gaabo ee wiilna dhul bahantay yahay oo naalay axmed yahay wiilna muuse ismaaciil yahay oo intay laas aanood yimaadeen ka wada dagaalamay inuu wiilkii muuse ismaaciil ceeri gaabo sayid ka noqdo wiilkii naalay axmed la yiraahdo magaalada ka bax oo waliba cuqaashisa ku tiraahdo markii uu diiday inuu ka baxana inay istaber uu wiilal askara u diray oo halkaa lagu toogtay anigoo ka xun falkii ka dambeeyay ee dadkii abriyada ahaa ee baadiyaha deganaa ee la laayay anoo ka xun horena uga tacsiyay misana labada wiil baa la rabaa in shirkaasi cadaalada sameeyo arrinta taleex magaalada la yiraahdo xalay aan soo qoray arrintaasi waa arrin aan rabno inaan si dhaba uga hadalno maxaa yeelay inuu Yuusuf Cali Koore oo Hargeysa degan oo Muuse Biixi gacan yara u ahay wuxuu ku dhaartay oo ku faanay baa la yidhi intaan noolahay SSC kama hawlgelaysa taleex waad ogaateen taleex waxay dhibana u tahay oo ay colaaddu ugu raagtay waa business rag baa ka ganacsada carruurta ku biisha taleex ama waxay noqonaysaa magaalo dad yeelata oo wiilasheedii u dhintay oo halganka u dhintay isweydiisa waxa ay u dhinteen
ama waxa ay noqon doontaa magaalo laga guuro sida looga soo guurayo hadda guriyaheeda inta badan ay cilada u yihiin oo waxa ay noqon doontaa magaalo taariikhiga laga sheekeyo sida bulaxaar oo kale oo dabaqyada iyo guriyaha ciid baa buuxin doonta maxaa yeelay 15 sano ka badan bay talaax waxay tahay meel aan dhanna u socon وأنا بسنس أشخاص كنعسي أشخاص كتران ويان إنتا ويلة كدن تاي إيا أغوان تاي كتاقانا وأوقتهين حلقن كي كدعي ودنك وحان كاقب حيا كوغب قبينا يا دولة دا SSC شغدي نغب سدا وقتي قاد حسن شيخي حمر قليني سان ميلاها إذن كغمضان إذن كحبون قليا أرمها قدها قليا عدي درسه داني إذن كده حيسنا قليا شغدي نانا قبصدا أنيقو دقني ماها دبعدنا أمليه إن آن كهال لو أرمها قدها خلافاتك لكن هذا واحد مودا إن آن كسي سقايو إن آن هوسو دقو وحبادانو آن كحشون شري آن شرحاتك بحيو تكو أسو بندقو واسلقا باقسن كراح تليح باكوكا قول يا جبنيم السلام عليكم.